الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي أرتا شيخ مزور كاهل زيارنا هيو مجلس سوح الإله دا الشيخ محمد بن عثمان بن الجمعال بالي إله دا تاريخ دا وقت الولادة دي سي إله دا كما أنا نقولي سنين عن هلاف بحث بدلنا كما سمينا هذا وحان انتا aad aan istaqsa ku sameeyay aan ka soo meel waayay maahan laakiin xoga inta aan isku helhel aan isku dayay inaan iraahdo maalin hebel iyo waqti hebel waayo dadka dare guuraba lahayd barin hebel aan iraahdo wali inta ma aanan kor istaagin waasa ku maqanahay baxtigiisa aniga iyo rag kale to akhyaar inta waa ku maqanahay laakiin waa qarnigii haddana soo dhaafay oo qarnigii 14aad oo hijriga ahaa bartamihiisii bay ku aadan tahay waa qiyaastii adiga waxaan maaragtay kontankii ma beena 50 wa 40 40yadkii 50yadkii dhexdooda bay ahayd qarnigiina soo dhaafay xilliga dhalashadu ay ku aadanay maxalkiina wax tacayna wali umaanan helin wixii uu ku soo barbaaray waxay ahayd dhaqan baadiye oo dad reer miyi ah oo reer guura ah buu ku dhashay shaqo halkaasuna ku soo barbaaray wuxuuna ku soo barbaaray yatiimnimo iyo agoonimo buu ku soo barbaaray wuxuu ku faa'iq ahaa oo ku mashhuur ahaa xilligaas fi xaali siqarihi waxa la yiraahdo in loo ixsaan sameeyo dadka dariska ah maadaama dadka reer miyiga xilligaas lagu sugnaa nolol adag oo biyuhu ay ugu dhibadnaayeen waxyaabaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ahaa fii xaali siqari xataa asagoo yatiim ah in dadka dariska iyo uu ahaa xoogga ugu muhiimsan oo hadday dhaanka tahay hadday xoolaha tahay dadka dacafada ee gacan qabta waana ilhaam rabbaaniyo hadda markaas lama oran karin cilmi uu soo akhrisay ama wax kaleto uga horreeyay oo la leeyahay waan tarabiyada waalidkiisa iyo dhaqanka ilaahay qalbigiisa uu ku dugaan ahayn oo hadda markaa loo nisbayn karaa ma jirin qur-aanku bilaabay weliba meel miyi ah buu ku bilaabay nin mucallimahu waayeel ahaa buu ka qaatay qur-aanka oo ka baran jiray mucallimkaa laftirkiisa waxyaabahan ka soo gaabiyo magaciisa ana soo helin bay ku jirtaa laakiin nin mucallima ahaa nin waayeela uu ahaa qur-aanka uu dhigi jiray weliba mucallimkiisa uu ahaa baari iyo dadka waalidiintiisa intaba waa arrintaas intaas waa soo xaqiijiyey سورة التبارك مركو مره هي سورة الملك ودمي با معلم كدنت وعير هل جس بان كدر صدو انو ان كتاب انتهى لي ان قعنت اذا كقر تبي اللوح بحلقة وحلقو دي جنشري صدح لا جس بو قران كدك تي لابان او معلم اولها متك صدح عادنا اصو انت كتاب كهي كاد سدي واللوح كدك تي صدا او كبر تي كدبنا شواغش يكالتو ميجي حلقة كتر تي وكو مشغولة weliba mucallimka baari buu ahaayo mucallimka wuxuu yidhi dhaankiisa meel ceel ka dheer oo macnaha biyuhu ay aada uga fog yihiin baa waa loo dhaamin jiray mucallimka marka anaa u dhaamin jiray buu yidhi baari buu ahaayo mucallimku aada buu u jeclaa hooyana hawshaas waa ku gacansiinayso waalid fiican bay ahaydoo caanaha iyo wixii markaas loo baahan yaho ayaka qadra istidaacati ma hooyo waxay igu barbaarin jirta o igu irshaadin jirtay inay mucallimka intay igu dhiibta ay tidhaahdo u khidmee mucallimka intaana mucallimka u geeh ducadaasi khayrkaasi mucallimka isku sagootiyeen qur-aanka inta kaleete markii dambeeto uu weynaaday hadda diintii uu faa'iqa ku noqday buu tafsiirkii uu akhrisanahayay iyo qur-aankii sidaasuu ku bartay lidaalika in badan oo ka mid a wacdiyaalkiisii iyo muxaadaraadkii iyo xataa qisasta iyo markii uu wado qur-aanka asagu inta badan inuu kitaabka ka akhrista maahane sida badan candaharilqalbi kama akhrin jirin maadaama uu kitaabkii tafsiirkii jalaalaynkii iyo qur-aankiiba uu tafsiir ahaanta u wada bartay baa in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa labsi markaas in ama wixii qur-aanka ahaa ama tafsiirkii oo kaleta in ay si iskaga noqoto marka kitaabkaas u badnaabay igu yidhaahdeen rag culimaha oon kala sheekaystay oo aada ogaag dhowaa mucallimiintu markii ay wada joogaan oo ay aayad usoo qabtaanna haddii mucallimkaas aayaddii aayad kaleto ama ku macnaa ama maaragtay xuruuftii ay wadaagahayaan sami inta dhacdo uu wax ku khaldo wuu oga faa'iq ahaa waxay maxaa yeelay asagu macno ahaan buu ku wadaa iyo qisadan iyo maaragtay munaasabaadkii ay lahayd iyo wixii oo dhan buu u wada qabtay asagu in badan marka waxaa dhici jirta mucallimiinta intay wax ka khaldamaan inuu
ka joojiyay oo yiraahdeen maya sidaas maahan munaasabadan saatan looga hadlayay halkaas ma aysan ahayn soo macnaha tafsiirkii ku wada wa haddana xagga xifdiga markii la yiraahdo uu sidaas xaggeeda uu ku ahaa waxay yiraahdeen raggii culimada ahaa oo aadka ula zamantamay waxaa dhici jirtay mararka qaarkood qisista qur-aanka aad buu u jeclaa in laga yaabo suurad dhan qisadeed intuu shaaka ahaan ku bilaabo suuratu yuusuf oo kalete isagoon qur-aanka matnigiisa iyo tafsiirkii aan waxba ka tegayn inuu haddana sidaas hal majlis uu ku dhammeeyo qise ahaan iyadoo ay ku socoto midba midday ku xigtay aayadba aayaddii ku xigtay munaasabaadkii taqdiimka iyo taakhiirkooda uu kala lahaa inuu saa ku dhammeeya in badan dhici jirtay kadib marka markii dambeeta u weynaaday qur-aanka sidaas kaliya ugamuusan harina mucallimiinta wuxuu odhan jiray waxaan rabaa inaan lisaankooda ka meersado aanan odhanin macnaha qur-aankii tafsiir ahaan baan u akhrista kaliya marka mucallimiinta yaadba wuxuu odhan jiray halaygu kor akhriyo qur-aanka inaan ka meersadaan rabaayo lisaanka mucallimiinta waa uu soo tegey wuxuu yimid waddankan buu usoo haajiray mararkii horeete wuxuu goobahayey in noloshii lagu sugnaa nolol ka bedelan uu helo oo kasab adduunye buu halkan u yimid wuxuu ku sugnaa oo uu howlahaas ku dhex jiray qiyaastii 7 sano oo kaleete marka fii yowmin min alayaam maalin maalmaha ka mid ah faarigo wuxuu yidhi dariiq marahaya laba cibaaraba waa igu soo gaartay qisadaasu marka tasxiixeeda waa u wada sananahay bal dib ha loogu wada laabta dii rabba qadaro haatif baa ilaa hadlo hawada igala hadlo wuxuu igu yidhi warinta adduunyada dalbaysay haddii aad diinta ku bixin lahayd waqti intaa la eg natiijaa ka gaari lahayd macnaha waa sababkii inuu kitaabaha inuu akhristo iyo dalabulcilmiga dambeeta u sababka ahaa iyo maya qalbigayga ku dhacday oo qalbigayga anoo meel marahay ay kusoo dhacday arrintaas markaas sidii tajriidta qof inuu ila hadlahayo kaleete taan waxaan isleeyahay war maa kitaabaha iyo diinta haddaad dalbi lahayd intii aad adduunyada raadinaysay oo kaleeto aad waxba ka hayn maanta meel baa ka gaari lahayd ilaahay qalbigiisa wuxuu ku riday marka inuu dalabulcilmiga cumrigiisa iyo waqtigiisa uu ku bixiyo halkaasuu isku taxallujiyey waxaa ka mid ahaa raggii mashaayikhda ahaa uu la kulmay halkan intii uu joogay iyo waqtigii halkaas awalka uu cilmiga dalbahayay nin sheekhoo la oran jiray sheekh ismaaciil weyrax la oran jiray oo ka mid ahaa khulafadii shukhweys ka mid ahaa waan u malaynahay hadda meelahan madiina eriyadaas inuu degnaan jiray sheekhaas hadda wuxuu ku aasan yahay soonahaas geldogo buu ku aasan yahay gobolka midow waa sheekh weyn oo masuur oo la yaqaano oo loo qasto oo lasoo barakaysto weeye sheekhaasuu la kulmay ijaasuu ka qaatay adigu nooc culumta asaasiyaadka ka mida waa uu ka qaatay laakiin kumaana guulaysan iyada laftirkeeda inaan soo taqriiriyo aan soo xasiliyo kitaabihii iyo waxyaabihii uu kala kulmay laakiin inuu ka ijaaso qaato dariiqadii uu kala kulmay oo markaas waxa weeye halkaasuna uu culumta asaasiyaadka uu ka bilowday kadibna wuxuu la kulmay nin sheekhoo kaleeto oo weynaa oo ah raggii ajilada ahaa ka mid ahaa oo la oran jiray sheekh maxamed nuuruddiin wuu la kulmay sheekhaa wuxuu ka qaatay culumta carabiyad culum u badnayd iyo kitaabkan mukhtasarka bukhaariga ibni abi jamra oo kaleta kitaabo uu ka mid ahaa hadda inta ay culimmadu ii xaqiijiyeen buu ka qaatay weliba muqdisho waxbuu uga bartay safarro waa wada galeen gaalkacyo kaleto waxbuu uga akhristay ilaa hobyo waa ay wada tageen nin sheekhoo zaahid oho dadka ilaahay ku xiran oo aada iyo aada maaragtay culumta uu ka qaato oo uga qaatay dhinaca akhrisashada oo carabiyada u badnayd iyo culumta kaleto uu uga qaatay dhinaca iqtidaha iyo salaaxiisa intuba waxay ahayn culum aada iyo aada u zaa'ida haddii aan qisastii macnaha iyo waxyaabihii ay wada mareen maraaxisha haddaan mid un ka taabto iyo labo kalete waxaa ka mid ahaa uu ka xikaayoon jiray aabe maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi iyadoo sheekhu gaalkacyo uu joogo waa shimxaan nuuruddiin sheekhaas culumta carabiyada ugu sheekhahaa laba reero uu leeyahayna ay magaalada degan tahay sheekhu marna halkaanu imaan jiray marna xagguu u aadi jiray marka reeruhuna waa wadan jiraali waa wuxuu yidhi subax subaxyada ka mid ah intuu gacanta iqabto xerta igala dhex baxay buu wuxuu yidhi nakeen saakan xaafadda u quraac doonana xoogaa wuxuu ka dareemay inuu in xiroobana yahay qurbana ku sugan yahay marka inuu xaafadda isku raaceen reer baan tagnay cabaar baan joognay gabadhii haddii sheekhii cabaar uu sugahayo uu mar dambe ta milicsaday ilaa reerka markaas maba yaallaba wax la kariyaa maba yaallaanba dacaanba ma yaallo waa u sheegay marka sheekhu waa fahmay in reerkan waxba aysan oolin waa ka dhaqaajino kii kalaan tagnay buu yidhi
sidii oo kale asagana dhacday yiri gabdhihii inta ismashquuliyeena biyo dabka saareenoo haddii cabbaan rajo wax soo socda aysan jirin buu yiri waxba ma yaalaan miyaa waxba ma yaalaan baa lagu yiri markaasuu wuxuu yiri wiy maqaalo mashhuur ahayd in badan uu ku soo celcelin jiray sheekh markuu ka xikaayoonaya sheekhiisa ilaahu wuxuu yiri bui quraacdina dhaaftay qadadii baan sugaynaa macnaha yaqiinta uu ilaahay ku qabay sida ilaahay ugu kalsoonaa kitaab qur-aanuhu marka soo qaatay markaasuu akhriyey raatibkiisii wuxuu ku keenay buyuri sheekhu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa wa aayaddaa markuu marsiinahay go inta la soo baxay uu watay macnaha buhartiisa ku goglay manaa wuxuu ku kalsoon yahay ilaahay siduu rabo inuu wax u bixinahay aayaddaasuu si toosa macnaheeda u yaqiiniyey axad aan la aqoon ciduu yahay baa 80 shilin soo saaray xilligaasna waxay ahayd lacag aada iyo aada u qiimo badan oo laga yaabo maantay 100 dollar inay ka cajab badan tahay ka qiimo badan tahay maanta inta ay joogto meeshaasa marka waxaa ka dhacday barwaaqo weyne xertii iyo ummaddii iyo wixii lakala gaarsiiyey khayrkii marka bal yadaahu mabsuudataan yunfiqu kayfa yashaa maalin maalmaha ka midana wuxuu yihi sidaasoo kale markaan dalabulcilmiga aan ku jirnaa annagoo sheekha la socno jamaaca oo wuxuu yidhi xertu ay oomantaho meel baadiye aan marayno waxaa naga soo horbaxay buu yidhi nin reer baadiye ah oo wata rati biyo u saaran yihiin oo u dhaansanayo dameer dadku marka waa la ooman yahay markii loo jeedo qof biyo wata caadadu waxay tahay inta la aado qofkaas in xoogaa biyo maaragtay lacaba iyo waxyaabahaas kota looga gargaarsado looga dhimirsado xerti marka badi waa lagu yaacay waxaa lagu yaacay in biyihiina laga soo cabo sheekhiina xoogaa looga soo qaado sheekhii saas u fiiriyey duruufta iyo meesha la marahayo iyo ninkaasoo laga yaabo biyahaas meel fog oo aan waddan ahayn inuu ka keento hadda 10 nina oo manba haddii cabta maxaaba harahayaba dadkii wuxuu u geynayaba lama arkaba intoo kaleetana laga yaabo inuu jidka kula sii kulmo xoogaaba arrintaa qalbigiisa u dhibsaday markaasu wuxuu yiri balse ma fiicnaan lahayn biyo inaan iska dhaafno miskiinkan biyihiisu aan ilaahay wax weydiisano saasuu yiri war maxamed yarase ma fiicnaan lahayn marxaban sheekh waa fiicnaan lahayn xertiiba u yaaray waa la yimid ilaahay buu baryay bu yiri marka sheekh wuxuu weydiistay biyo aysan cidna aysan ku galladaysan intaan meeshii istaagnayn baa wuxuu daruur yimid roob waxaa ka dhacay buyuri waddankiina buuxiyey annakii aan ku qubaysano ku xaajo gudano ku dharmayrano buu yiri baa ilaahay meeshiisabaa meeshaas ilahay nagu siiyey macnaha yaqiinta iyo dadkaas uu la kulmay dhaqankooda sida uu ahaa ilaahay baa wuxuu ku aadiyey dad khulasa oo door ah baa ilaahay uu ku aadiyey ku xirnaanta ilaahay culumtaas markii uu sidaas sheekhaas uu ka bartay culum fara badan iyo zuhdi iyo khayr fara badanna uu ka dhaxlay waxaa qalbigayga ilaahay ku riday buu yidhi inaan cilmiga fiqhiga aan helo caalim muxaqiqa oo cilmigaas looga dambeeyo inaan goobo si aan cilmiga uga barto kadibna waxaa tilmaantaas ay ugu soo intahootay sheekhiisi jaliilka ahaa oo sheekheenna ahaa shacal almiir radi allahu canhu waardaa halkaan buu marka ka tegay markaa dambeete sheekha xaggiisuu aaday gaalkacyaan wuxuu yidhi sheekha ku kulannay markaas aan kulannay baahidaydii weli uma bandhigan buu yidhi laakiin waxaan ku kulannay buu yidhi oo aan iskugu nimid buu yidhi meel shaqo ah oo laga shaqaynayo diinta xilligii soomaaliya gumaystaha intii uu haystay mar maamul yaro hoose loo ogolaaday soomaalidii oo daakhiliye la oran jiray baa culimmadu waxaa la abaabulay buu yidhi meel kasta waxaa laga abaabulo gobol kasta si gumaystuhu markuu baxo ilaa xorriyad baa imaanayse culimmadu inay dalka hogaanka u qabato nidaam nuucaasoo marka ay culimmo waddanka ka abaabulaysaa waxaa la yidhi yaa u laaiqoho gobolkan ugu weyn sheekha marka sidii culimmadii xilligaas joogtay iskula garatay bu oo la yidhi shacaaci mire in loo diibo looga dambeeyo weye asaga lagula shaqeeyo shaqadii nuucaasa markii dadkii dhalinyarada ahaa oo shaqadaas loo xulay baan ka mid ahaa inay sheekha la shaqeeyaan bu shaqadii baan sheekha isku baranay bu war maan dhow maa diintaygala shaqaysi markaasaan ahi yidhi marxaban baadidii aan goobahayaabaan hadda meesha ka helay bu sidaasu marka kadibna wuxuu oga mid noqday talaamiiddii sheekha la soo xiriirsatay oo kitaabihiisa ku taxantay oo wax ka baran jirtay maalin maalmaha ka mid ah baa sheekho rag dhalinyaraa oo talaamiida siinahaya farahaya awraaddii dariiqada iyo suluuga farahaya aan soo xaadiro waxaan dacoy inaan ijaasadii wax ka qaato amana sheegin buu yidhi inaan dad wax ka soo akhristay ama aan soo qaatay awraad dariiqa iyo midna ama sheegin buu yidhi markaan meeshii inta soo fadhiistay aan damcaynaa wuxuu yidhi wax ka qaato buu yidhi buu yidhi may u kaadi akhwaano adigu rag waaweyn akhyaarha la kulantay buu yidhi marka ilaa idan la helo
adiga wixii cidna baabkaas dariiqada lagu geli mahayo. Sidiiba marka uga takhalufay oo aan xilligaas wixii aan uga gadaal maray. Wax yar kadib sheekhu waa u bishaareeyey, wuxuu u sheegay in uu manaamka ku arkay sheekhana Shukhuweys, sheekha dariiqada, kadibna uu u dhiibtay sidaasuu u sheegay. Halkaasa marka xiriirkoodii iyo wanaagoodii kalaata yaa macnaha Shukhuweys, sheekhana Shukhuweys inuu u dhiibto uu yiri ninkan tilmiidka anakaa kuu dhiibanay ninkan macalimka itoosiya khayr allah si macnaha bayaan bay u baahnayd. Shukhuweys baa iyimid oo wuxuu yiri ninkan anakaa kuu dhiibanay sidaasuu yiri. Marka sidaasuu ku aqbalay. Awal markii hore ta laba nin oo ahlu khayr oo isbarato waxay ahaayeen uu yiri warmaan dhow diinta igala shaqee oo nidaamkaas weliba markaas dhisnaa ahaa iyo asagoo asna meeshaa fursadiisii ka helay sidaasay ahayd. Kadibna halkaasa marka calaaqadoodu ay kasii siyaado hadda intii la fahmi karay in kaleeto kasii badanba maadaama mashaayikhdiisa ay usii dhiibatay. Shuukh marka in badan waxaa la yahay hawlahaas waa soo qaadi jiray, wuxuu oran jiray baa liyay. Markuu ka sheekeynayo tacliimtiisa iyo macnaha tarabiyadiisa markuu ka sheekeynayo wuxuu oran jiray baa liyay. Inta kaleeto meelahaasaan iska tafatafaysanay xerta. Laakiin shaqaa daraysta nin shuukh oo la oran jiray talaamiidii waaweynada sheekha ka mid ah wuxuu oran jiray liyay. Iyo in Cusmaanba, in Cusmaanna waxa ii dhiibtay Shukhuweys shaqaa daraysan ahlu qeybka igala ballamay sidaasuu oran jiray liyay. Marka tacliimtiisa halkaasay sheekhay uu kala xiriirsaday ay ka bilaabatay. Ilaahay wuxuu ka dhigay in yarba dadkii ugu abraysanaa dadkii wax akhrisanahay. Weliba waxyaabaha Ilaahay uu ku ilhaamiyey oo saalixiintii horeto uu la soo kulmay iyo intaba uga sii faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa maxabada iyo iqtidaha culimmada iyo tacliimkooda. Wuxuu ku ahaa oo ku sii lahaa fadiilo iyo khaasiyo gooniya sida ay ii sheegeen dadkii mashaayikhda ahaa ula zamantaba. Sidaa daraaddeed waxaa in badan sheekhu uu ku ammaani jiray baa liyay, uu oran jiray baa liyay khwaanayaalow inta kaleete nin kastaba waxna waa u akhriyey caadaad uu ku dhaganaana waa kula diriro waa ka jaray ilaa ama caado qabiiliya ha noqoto ama caado asaga naftiisu qablalcilmi u sabqisa ha noqoto ama wax uu xataa waalidkii iska dhaxla ha noqotee caadaad baan dadka kaleeta kula diriray oo ka sajriy oo ka jaray oo wax akhri. Ana Cusmaan laakiin iqtidaha uu ku dayanahayo dadka saalixiinta ah iyo kitaabka baa kaafiya ima baahi gelin weli inaan idhaahdo waxaan samee ama waxaan ka har. Sidaasaa in badan sheekhu ku celcelin jiray baa liyay. Marka toddobadii sano xilligii wuxuu yiri qalbigayga Ilaahay uu ku soo riday ama haatifku ila hadlay ixda riwaayateyn macnaha kila riwaayateyn oo uu yiri war haddaad waqti gelin lahayd intaa gelisa adduunyadoo kale taa diinta natiijaa ka gaari lahayd xilligii la joogo toddobadii sano waqtigii markii uu go'ay maalinkii haatifku ila hadlay buu waa waxay ahayd maalinkii darsigan khaaska ah iyo meeshii madrasada ahayd uu wax ku wadi jiray darsigeeda la aasaasay oo darsigaasna waxaa sabab u ahaa ka hor kitaabaha uu akhrin jiray oo magaalada laftirkeeda uu ku akhrin jiray sheekha markuu kitaabaha ka akhrisanayay talaamiida wax badan oo culumta carabiyada ku saabsan uu faafaa'iideyn jiray. Laakiin xilligii uu noqday loo idnay darsi mustaqila inuu wado waa xilligii toddobada sano ku beegnay. Waxaa dareemaysaa marka cumrigaas barakada Ilaahay u geliyey safarada iyo waddanku sida uu kala fogaa iyo mashaayikhda kala duwan uu la kala kulmahayey iyo xilligaas inuu noqday inkii inuu noqday mudaris kaamil oo daraasadii iyo diintii nidaamkeeda loo aaminay. Marka darsigii meeshu wax ku akhrin jiray waxaa la yiraahdaa waa qaryo yaroo mashhuur oo hadda waddankaas waa aad bay gobolkaas mashhuur uga too dawgaa baa la yiraahdaa. Meeshaasu wax ku akhrin jiray darsigiisa marka xilligaas la aasaasay waxaa sababkiisu u ahaa sheekhu weynaa oo jaliilka ah oo la oran jiray Shumxaan Cabdidheere oo mashaayikhda a garanaysaan sheekhana Sheekh Saciid ragga khiyaarta aabahood ahaa. Inkastoo uusan wax akhrin jirin hadda anugu aanu ku maqal daraase u akhriyey laakiin haddana wuxuu ahaa dadkii sheekheeni Shacali Samatar radiyallahu canhu ugu waaweynaa oo garbaha u ahaa diintiisuna ay fido ilaa qofka diinta fidinaya hadduu seeleen dad u kaalmeeya iyo dad diintii ugu kaalmeeya iyo nidaamkii iyo xertii tabaceedii iyo hawsheedii oo dhan ma socon karto. Marka dadkii ugu waaweynaa oo sheekha Ilaahay ku ayida buu ka mid ahaa. Bacda dalika sheekhan Shacaab Amiir sidaasoo kaleta dadkii Ilaahay uu ku ayida buu ahaa. Isla sheekhan Mazuurka sidaasoo kaleta dadkii Ilaahay uu ku ayida buu ka mid ahaa. Marka sheekhaasa dugsi uu aasaasay
oo ilmihiisu ugu tala galay baa ilmihiisu laba raac bay ahaayeen. Raacii hore markay qur-aanka dhameeyeen wuxuu safar usoo galay inuu soo sahmiyo dadka saalixiinta axad ka mida uu ilmaha kitaab ugu akriyay, isagoo marka ku dhex jira dalabkaasi baadigoobkaasi sahanka ku dhex jira bay waxay wada kulmeen nin odaya. Labada magacood waa la igu sheegay. Marka inkastoo hadda hawshaasu bal taxqiiqeeda magacaas dib baan ula laabanahay ninkaas odaya. Marka nin odayaha u nasteexeeyey markuu u sheegay baadida uu goobaha iyo waxa safarkiisa uu ku saabsan yahay wuxuu ku yidhi, war sheekha inta u tagtay shacaal amiire, nin ka mid a ragga talaamiida oo magacaas liyaasha maxaa cismaal yihaahdo ninkaa waxaa tiraa isii ilmaha waxay ugu akriyay. Maxaa cabdidheere wuxuu yidhi waa soo tegay warkii waa iga dhaadhacay buu ninku siduu iigu booriyey sheekhaan u imid sidii baan uga codsaday buu. Markii aan sheekha codsiga usoo bandhigay sheekhu waa iga aamusay, qadar buu iga aamusay. Macnaha dhiibitaanka uu ninkan dhiibo baa aada ugu culus, oo sheekhu wuxuu rabay meesha uu joogo inuusan ka waayin oo halkaa diinta kala nooleeyo. Markuu cabaar iga aamusnaa wuxuu igu jawaabay buu yidhi, ma adigii maxamed cabdi dheeraa mise cid kaleete? Adigu maxaa cabdi dheere waa lagu siinayaa buu, laakiin cid kale ma siiyeen buu, ninkaa ma qorshe inaan bixiyo. Sidaasu marka darsigaas lagu aasaasay. Weliba wuxuu la sameeyey sheekhu uu sameeyey xilligaas sida akhbaartu ugu soo gaartay waa kala qaybsanaynaa buu yidhi, xilliyaalka roobka idinka wax idin soo faa'ideeyo, xilliyaalka kaletana annagaa nala joogay, sidaasaan rabnaa buu yidhi, si halkan laftirkeedu waxooga faa'iideeyo ana ii caawiyo diinta kaalmaheedii. Darsigaasu marka sidaasuu ku bilowday. Oo weliba markii la dirahayay oo darsigaasi nidaamka loo dhiibahayay reer buu lahaa, reerkii ma uusan aadina waxaa la yidhi ilaa culimmadu wax kasta diinta way ka hormarin jireene, adigu sidaan ku socada horta sidaana mursal ku tahay. Rag kaleetana waxaa loo dirahayaa inay cidda soo raraan reer guuraabaa lahay oo meeshaa darsiga laga aasaasahayana ay ciddii kana waa lagaa daba keenahayaa, laakiin adigu hadda diinta wax kasta ka taqadumiyo sii horumari. Nidaam noocaas buu ku bilowday. Sifaadkii marka darsigaas inta uu akhrinahayay ilaa wuxuu waday 40 sano iyo ziyaado naxwigeed buu duruusta halkaa ku waday ilaa uu ilaahay ka oofsado. Waa meesha markaskiisa ahayd, saldhigiisa ahayd ilaa fi awaakhir cumrigii uu ku sugnaa uu dadka diinta ku barahayay. Waxyaabaha marka cajaa'ibta lahaa oo tacliimta xaggeeda marka la yidhaahdo iyo sida uu ku ahaa diinta barashadeeda iyo barideedaba aada iyo aada buu wuxuu ugu ahaa cadiimulmathal buu ugu ahaa. Hadday noqoto xagga shafaqada iyo dhimrinta xeraha, iyo hadday noqoto dawaamka darsiga, iyo hadday noqoto in xertii laga nadiifiyo caadaadkii iyo akhlaaqiyaadkii kaleete oo maaragtay aan diinta waafaqsanaynba, waxaa lagu yaqaanay oo ay aada mashhuur ugu ahayd qaryadaasi dadka degaaba hadda caawa in badanoo ka midana ay fiicnaan lahayd inay ayagu lisaankooda ku sheegaan mubaayaco sheekhu inuu la galay xerta, maadaama carriga la jooga ay ahayd carri qabyaaladda iyo waxyaabaha noocaasa dadka ay aada saameyn xoog leh ku lahayd. Baa sheekhu wuxuu kula mubaayacooday nin qabyaalada qalbigiisa ku jirta ilaa diintii ma gelayso, wuxuu kula mubaayacoon jiray xerta oo uu amray qolo kasta intaa ayagu gooni isku aaday intii isku qabiilaba inay soo kala doorato qabiilkooda iyo diinta, ilaa dad akhyaarah uu kasoo istatnooday oo uu yidhi hebel anaa mubaayaco u galay, hebel anaa mubaayaco u galay, hebel anaa mubaayaco u galay, oo lagu ogaa inay ahaayeen dad diinta ka doorta dhaqamada kaleeto la hubay 100% maahane ahlu taskiya inta kale, laakiin mubaayaco. Weliba mubaayacadaasu kuleyba wax mar kaliya dhacay ma ahayne, waxay lahayd amaakin fara badan iyo waaqicaad fara badan bay lahayd. Mararka qaarkood dad xataa isku daaifaa isku qabiila in la yidhi dadkan dad diineed bay noqdeen, ayagu kuma jiraan reer bani fulan kuma jiraan, inta la fiiriyey afraadda ka joogta baa waxay noqdeen dad aan qabiil ahaanna iskugu xirneyn, qof kastana diinta dadaalkeeda uu uga horreeyo ummadda. Waxaa dhex dhacday marka meeshaas maxabo iyo ta'aaluf, isku xirnaan iyo isjeclaan dadkii xeraha ahaa dhexdoodii, inuu nin kastaba qabiilkiisa intuu ka shaadoobay oo nacay maxabadaas diiniga uu ka doortay. Waxay aada u shabahday sida dadka loo walaaleeyey iyo sida la iskugu daray, iyo weliba markii dadkii goobjooga ahay ka waramahayaan waxaa kugu soo dhacaya ukhuwadii nebigu uu sameeyey ansaarta markii nebigu madiina ugu tagay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, iyo muhaajiriinta
sida isku jeclaayeen iyo sida isku ahaayeen iyo sida ay dadkaas isku dhexgaleen. Aad iyo aad anigu anoo yar baan inta kasoo tagaan meelahan imid kutubaha si yarkee markaan akhrisanayo xaqiiqa ahaantii qalbigayga marka laga sheekeynayo ragga taabiciinta ama asxaabta oo kale fardi ka mid a markii la cayinahay waxaa igu soo dhici jiray dadkii aan meesha ku arki jiray baan waxaan odhan jiray ninkan laga sheekeynayso ninkii hebel ha ma dhaqan shabaho sida uu yahay iyo cibaadadiisa ninba markii dabciisa laga sheekeynayo afraadii dadkii aan xagga ku arki jiray oo raggii waaweynaha sheekha la soo samantamay iyo khudamadiisa ahba aad igu soo dhici jiray. waxay ahaayeen marka dad ilaahay uu qabuul u dejiyey oo siday isku jecel yihiin iyo nidaamkooda iyo dad diinta aad iyo aad uga run sheegay. weliba in badan oo ka mid a marka dadku markay diinta si xaqa ay u qabsadaan haddana ay isku xiran yihiin oo dhaqamada kale aysan dhex geli karin dadka dhaqamada kale leh waa la colaytamaan. xilligaas marka dadkii juhaasha ahaa waan ayagu xilligaas durustaya aan ku taxnayn waxay u arki jireen dadka noocaan isku jeclo nin kastaba uu qabiilkiisa ka go-doomay dad musiiba inay yihiin. markaasaa meelaha lagu dacaayadeyn jiray waxaa la odhan jiray raggaa maryacad baa xorta inay cusmaan baa mararka qaarkood sheekhiisi baa loo gudbin jiray oo jamaacadoo saasi mashhuur ku ahayn xorta inay cilmi yaraa saasu kaletay odhan jireen. daba idin mar bay odhan jireen meeshay degaan waa dhibaato, waa isku xiran yihiin, wax kale ma yaqaanaan, ciddii gasha dhaqankooda dhaqan kale ma qabsato. macnaha waana khayrkaas iyo ta'tiirka diintu ay ku yeelatay. marka qabuul badanna ilaahay waa uu ka dejiyey ummaddii nuucaa odhan jirtay mid kastaba ilaahay wuxuu ka tusiyey cajaa'ib iyo raxmaddii lagula tacaamulahayay iyo kulli waxay noqdeen ayagii dadweyne ahludiina bay noqdeen. waxaa ka mid ahaa inaan hadda magiciisa aanan xusayn laakiin laga yaabo dadka in badanoo ka mid inay gartaan wax yihi waxaan ku jirnay dadkii meelaha ku xaman jiray laakiin anigu ma xaman jirine mana aanan aqoon buu yidhi xerta iyo dadka isku xiran iyo waxaan markaa arkay dadkaa kale taa iiga sheekeyn jiro nin waxaa qariibulcahdi oo waddanka ku dhow buyi. afkaarta marka dadka kale ay sheegayaan maadaama dad aanan aqoon ay yihiin oo la iiga sheegay un sifaad xun wixii qalbigayga waxoogaa saameyn bay ku yeelatay. habeen dambaa waxaan ruuyo ku arkay buyi asxaabu rasuulillaah markaasi waxay siday u labisan yihiin iyo qaabkay u tacaamulahayaan iyo sida ay yihiin waaba raggan wuxuu yidhi maalin kasta dadku dacniyo la yidhaha nimankan isku xirana maryacada la yidhaahdo oo aan aqoonhayo iyo berrimadii ay degi jireen iyo reer baadiye si ay u ahaayeen sifaadkoodiio kamila ayuka wataa baa la yidhi waa kuwaana asxaabtii nebigu baa la yidhi. maalinkaasna waxaan go-aansaday buyi inaana ka ta'akhurin oo aan toos ugu biiro safka hore ka gala buyi. waxaa jiray dad acraabiyaal markoodii hore ta ahaa oo weliba aad u adaadkaa oo markii qisastooda laga sheekeynayo hadda in badanoo ka mid aan meeshan kusoo koobi karin laakiin la garanahayo ragga in badanoo ka mid a la garanahayo ninkii la oran jiray iyo sheeg nin sheekho hadda ragga waaweyn ka mid aho sheekh axmed xasan la yidhaahdo iyo qaabkii ay wax ku barteen iyo qaabkii culimmadu kula tacaamuli jireen iyo awaa-ishoodiiyo arrimo waaweyn oo waaqiciyaho waxay ahayd marka laga sheekeynayo dadka irshaad u noqota sida ay sheekha ula hadli jireen iyo xeraha iyo waxaan ka xusuustaa inuu yidhi laba baan ahayn baa umalahay inuu yidhi kitaab baa inta naloo bilaabay oo sheekhu noo bilaabay sida uu sheekhu xerta ugu dhimrinahayo iyo sida ugu dulqaadanahayo iyo sida ninba uu nuuc u yahay baan waxaan yidhi bii sheekh hortiisa anagoo fadhinaa ninkii katoliya kitaabkaa niga horta noo qaad meeshaanna waa ismara wadaadadu waa tiro badan yaysan kitaabaha naga xadine kitaabka bal meel noogu xafi. kii inta soo kacay oo geed yar buu kitaabkii dhex geliyay saas inay qisadu ahayd baan rajeynahay siday igu soo gaartay. subaxii dambeetaa sheekh hortiisa lasoo fariistay markii sheekh hortiisa lasoo fariistaan meesha ku canaanta waxaan yidhi waraawo kitaabkii siniyo halkaasaan saaray shala subax haddana waa ka waaya soo kuma oran buyi meeshan waa ismara wadaadadan waa tiro badinayaan kitaabaha nalkaxa kitaabkayaa nalkaxda mariya intaa oo dhan sheekhu waa ka dhageysanayaa waa maqlahayaa khayrka iyo wax ay daldalahayaan. marka waqayri daalika waxyaabo fara badan oo waxaa jiray dadku markii nin kastaba laga sheekeynahayo bilowgiisi horeeta iyo sida xerta uu ku ahayo dadkaasu kadib sida ay noqdeen ayaabay sida baciidsanaysa marka horetana ay isleedahay qofka saatan u dhaqmahay muusan weligiis diin iyo dadkeedii muusan soo dhexgelin kadibna markii khayrkii iyo sida ugu duxay ay ahayd si cadimulmatala. waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aadka ila yaabka badnaa qisasta igu saameynta badnaa in sheekho dhintay oo raggii khudamada ahay oo khaaska ahaa ka mid ahaa oo xerta iyo sheekhay u khidmayn jiray oo la oran jiray sheekh cabdullaahi xaashim maxamed ragga in badanoo ka mid a waa garanahayaa in caalimu ahlu warac ahlu taqwa ahaa zuhdiga iyo xaggiisa aad
aan madal ku lahayn baqise ii sheegay wuxuu yiri anaku xilli xiliyalka kamida sheekhu kitab noo akhrinayo ba deegaanka aan degnayn waxa ka daaybi roob ba ka daaybi reer guuraba la aha marka meeshii roob ka daa dadku waa la isugu guura dadkana waxa jiri jiray dagaalo qabiil oo dadka xogaa saameyn weyn ku leh jufadii marka xirtu ay u badnayd maahana jufo kale tii oo qabiilkaasna dagaal kala dhaxay dad ah oo soo roob racay soo guuray bi oo meeshii noogu yimid bi in la kala nabad galaa marka xilligaas oo kale taa waa arrin adag markaasaa sheekhu wuxuu nagu yiri biyo na amray bi in kitaabkii laga run sheegay iyo camalkiisa oo dadkaas martida ah la ikraamo la soo dhaweeyo qabiil marka dadka deegaanka oo dhan ay xoogaa cuqdad u qabaan ninkii nabadgeliya waa nin karmood nin rag wax dheer weeye iskaba dhaaf inaad ixsaan u samaysid sheekhu wuxuu yidhi asagoo tadbiiqinahaya in dadka martidaana la ikraamo la soo dhaweeyo culimmaduna ay yihiin dadka ugu laayiqsan inay arrintaa tadbiiqiyaan aathaarta qabiilkana la juuliyo wuxuuna amri jiray buu yidhi in dadka aan qabiilka meesha degan ahayn oo waddanka yimid ceel dheer oo dhibaato badan baa biyaha laga shubaa xoolaha laga shubaa biyaha lagala soo baxaa in dadkaas qof ka mid a deegaankaas qof ka martiya inuusan ceelkaa biyo ka darsan qaayatul ikraam in la ikraamo canaabta loo qabto xoolaha loo shubo loo dhaamiyo wax allaala wixii shaqaha loo qabto si dadkaasuna tarxiibkaas ay ugu soo dhowaadaan iyo soo dhoweyntaas ukhuwo iyo walaalnimo saxan ay ka dhacda meeshaas xilligii la wada degahayey dadku wuxuu yidhi xoogaa waa la iskala ilaalinahayo nin kastaba ninkuusan ku qabiil ahayn ma agdegi karin oo la isma dhex mari karin laakiin waxaa dhacday buu yidhi maxabo lilaahi aa inta meeshii ka dhacdo in dad badan oo marka horeta deegaankan iyo dadkan aan wacyi ka haysan oo ay dadkoodii ka arheen xoolahoodii inta dad kale ku daray inay yidhaahdeen annaku diintaan iyo khayrkaan baan rabna inaan wax ka qaadano xertaas marka dhexdooda wax qabiila kama jiri jirin xataa anigu yaraantaydii markaan soo barbaaray deegaamada kale markaan tagnay ilmaha naga yaryaray waxaan ku arki jirnay qabiilka waa yaqaanan iyo qabyaaladda iyo jufooyinka ay ka dhasheen iyo annakana waa nala weydiin jiray waa nala ku xujayn jiray maraan hadda anigu anoo nin weyn agoora aan gaalkacay meelahaas tegay baa dadku markii inta su-aalaad ilmaha iyo aan sheekaysanno igu filkaayo ay i weydiiyaan iyo aan aqoon waayo haybaha iyo waxay odhan jireen sawr miyaata wax miyaa kaa dhiman seeni qof intaan jeeda uu qabiilkiisu aqoon waayo waxaana u sabab ahaa bay-ada meeshaa ka jirtaan bay-a qabiilba ahaynba oo dad qabiilkaa laga dahiray iyo casabiyaadkaas iyo akhlaaqdaas jaahiliga oo dhan bay ahaayeen marka dhinaca darsiga dawaamkiisa waxay ii sheegeen culimmadu in casharada markii sheekhu u dhammeeyo waaweyn oo la iclaamiyo caadadiisa horti sidiisoo dhanba waxay ahayd cilmiga inuu heshado daraasa inay socoto buu heshan jiray imaa inuu akhrisanahayo wa imaa inuu akhrinahayo labadaas u dhexayn jiray marka markii cashar uu dhammeeyo xerta waa iskugu yeeri jiray casharkaas waa la fasaxaa kitaabkaas markii la dhammeeyo xerta waa la fasaxaa ninkii dan leh ninkii xaafadiisu meel dheer ay jirto ninkii reer baadiya lahaa baadiyi wax ka maqan yihin kulli si qof dhexe waa ajtidiisa uu soo gudtiyay ninkii xaafada u safri lahaa rag marka waxaa jira khulasa oo gaaraho khudamaaha oo lagaba yaaba inay quraba yihiin oo ayagu wadda dheer ay ka soo haajirin waxaan cilmi ahayn ba aan soo haajirinba oo sheekh mar kastaba jamaacooyinka la tukaday xawaariyiina galabtao kale markii iclaamka lasoo bixiyey makhribadii markii la tukanayo ragga nin ka mida wuxuu yidhaha war hebel adigu ma joogaysaa mise waa safraysaa ama laba ka mida maya sheekh xaadir baahe waa joogaa markaasuu yidhahayaa ayo kitaab hebel baan basmalaynaynaa kitaabkaas soo qaaday haddii rabaqadar aan meelaha intaan joogno kusoo sheekaysanay intii marka markaas xilligaas meeshii joogta salaadaa soo xaadirtay waa ka dhaga qaadaa intii kaloo ku dhowna ayadana sidaas oo kaleta maqalku waa gaaraa kii xataa dan lahaa idalxaajaha meel aaday maqalkaasu inta gaaro haddii markaa xaajadu ay la dheeraatan hadda awalbu idan iyo fasax u haysta oo markii hore taaba sheekhu u dhimriyo soo fasax haddiiba xaajadiisaasu ay tahay xaajo ama uu ka soo baaqan karo ama uu soo dhaweyn karana waxaa dhici jirtay darsinkii laba beri kadib waxaa la arkaa suu sidiisii u buuxa oo ay daa'im u tahay casharkaasuu fasaxahayaa sidaas oo kaleete mararka qaarkood waxaa dhici jirta inta abaara dhacaan oo xoogaa xilligu aada u dhibaato badan dhacdo buu wuxuu ku samayn jiray xertu maaweelo
waxaa ii sheegay qisadaas sheekh la oran jiray sheekh xasan geelle oo waa dhowetabaada asagu meeshan joogi jiray raggii aadka ula soo qaribay ahaa. Midaan kaleta darsiga qaabkaas hadba uu qof wax ugu bilaabi jiray inuu cilmiga weheshiisa ay ahaydna sheekh sabiib xaajiyo hadda qudamadiisii raggii khaaska isaguna aada ula qaribay hadda goobta jooga baan isagana kasoo naqliyey, macnaha inaan bal xoogaa wax sanad u yeelaan isku dayaya xasba ma amkana. Sheekh xasan geelle marka wuxuu ii sheegay xilli xilliyaalka ka mid ah zaman baa waxaana qabsatay yuhi abaar buu yidhi, dadkii inta himadii si noqotay xoolo dhaqatala ahaa, xooluhu hadda mar hadday daciifaan himadiina waa la daciifaysaa dadkii. Wuxuu rabaa marka sheekhu inuu na maaweeliyo kitaabkana aan akhrisano hididiilkaata na loo dhiso xoolihii baaba ah iyo dhibaata muuqata. Markaas wuxuu yidhi waddanka hala beertu yidhi hala beerta beera hala samaystu yidhi dhulkiiba hal mar wixii raggi lagu kala yaacay, laba nina waxa isku darsata, saddex nina waxa isku darsata, horma waxa isla falata ninba. Maqaalkaas wuxuu yidhi sheekhu uu soo jeediyay qalbigeenna ilaahay ka dhaadiciyey raggii xerahaba ilaahay dhulka ku diray. Roob baa da-ay yar, roobkaas marka in raggu sii hanqaltaayona meelo kaletay wax usii guuraan, waxaasoo dhan baa looga mashquulinahayaa maadaama xoolihii ay dhaafeen waa inay wax isku maaweeliyaane. Awal baan wuxuu yidhi intii abaartu jirtaa ninba xoogaa meel sii xariiqdo sii ootae mirihii baan xoogaa beerbeernay. Markii roobkii si fiican isku soo raacay waxaan u malaynayaa inuu yidhi kaligay baaba miro ay usoo go-een, inta kalete waxa baaqi noqon raggii isugu yeeri waxaan ku mashquulinine xoogaa baan waxaan rabay inaan idinku maaweeliyo idinku mashquulin buu yidhi abaarta iyo xoola baaba ayuu hididiil baa idinkaga dhisaayade dhulkan goofafka laga dhigana hal iska dhaafa, hadda kadibna xoolihiina iyo khayrkiina kalete iska tabcada culumtana sidaana ha noogu socoto. Marka wuxuu yidhi marba wuxuu noo samayn jiray wixii uu isleeyaha dadku cilmigana waa kula baaqi noqon karaan waana ku mashquulayaan usaa noogu samayn jiray. Dhinaca markii la yiraahdo macnaha cilmi jeclida haddii aan macnaha wax kasii taabto waxyaabaha uu ku mashhuurka ahaa waxaa ka mid ah ragga daraasada usuubada inay wax wadaan, walow min ragga yaryarka asaaqirta haba ka mid noqon, nin ka mida intuu cashar wado inuusan dhaafin buu jeclaan jiro casharada si uu wax ka faa'idaysto uu jeclaan jiray. Xataa ragga waaweyn oo mashaayikhda haddiiba nin ka mida intuu meelaha yimaado oo ragga darsiga kasoo baxay ah waa tilmiidkaagii iyo xoogaa isla weynina iyo waxaysu kuma jiri jirin. Waxaan kasoo guuyey sheekhna sheekh aadam radiallahu canhu wa ardaa inuu yidhi waa dambeeto nin weyn uu ahaa oo waddan gooniya isaguna uu darsi ka waday, baan meesha imid sheekha inaan soo salaamo. Waddankii markaan soo gaaraa raggii meesha jooga rag ka mid a waxay iga codsadeen bii kitaabka alfiyaha ay ku ogaay inuu aada ugu faa'iq yahay. Markaasaan waxaan ili yiri war hadda aniga meel baa la ii diro waddan baa idan la ii siiyey inaan darsiga ka wado, halkaana majliskii sheekha weeye waa wadahaya laakiin shardi baan ku wadahaya. Laba niyo maaqan wuxuu yidhi rag baan wax u faa'iideynahay markaas kitaabka iga dalbay inuusan idinka idan dhaafin oo arrintaasu sheekha aysan gaarin, sheekhana si kale loogama badbaadin karee waa inaan idinka qof uusan idinla ogaanin intaan meesha joogo kitaabkaan cara mariyo xoogaa su-ul adab weeye majliska sheekha inta imaado inaan xoogaa wax ku wadee. arrintaa raggii markaan saa ku ballannay raggii nin ka mid ah baa inta caraabay sheekhiyo baadiye jooga u tegey waa fiiriyey marka xoogaa buu dareemay sheekh aadamna waddankii waa jooga ragguna cilmiga waa ku maman yihiin wax la-aanu inaysan dhacayn buu qiyaasay. Maxaa samayseeno maxaa dalbateen buu yidhi wax kitaaba miyuu wadaa, lama warwareejin kara marka sidqiyo in la abaaraa. Markaasa usha ay ka kici weyday waa loo sheegay waxa lii kitaab yaroo alfiyaha lagu ballamay in la boobsiiyo laba qof loogu talagalay baa lagu ballamay baa lii sheekh lana rabi inaysan adiga kusoo gaarin. Markaas wuxuu yidhi waa tegaysaa waa gaarsiinaysaa akhbaartayda kitaabkaa la igama hormarin kari yiri waxbaan ka akhrisanayaa bi meeshiiba. Marka wuxuu yidhi hawshiiba hadda warkiiba arrintii ay maamulkiiba shanta uu ka baxay baa akhbaartii soo gaartay buu yidhi. Subaxii markuu sheekhu yimid oo safarkii iyo xaafadihii wixii u socintay xoogaa soo gaabiyey joogitaanka ugu talagalay uu kitaabka soo aaday. Markuu yimid oo aan salaamay waa ii maahmaahay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi dadku waxay yidhaahdaan buu yidhi ninaa dhashay kuma dhalin, macnaha lex jeclada waalidku uu qabo waladkiisa, waladkuna sidaas oo kalte lex jeclo intaa la miisaanaga uma qabo waalidka wey ee macnaha nuxurka maahmaahyadata. Aniguna sidaan kula jeclahay inaad wax faa'iidaysatid inaad cashar ku dhaafin iyo sida adugu ugu talagasho inaad iga qarisid si isku miisaamin iyo si isku dhiganta midna maaha, macnaha heerka ay ka ahayd iyo sida uu
مرك قار كودن حكايات كي مرك رجع قار وش كينها إنه أورنج لي مال هدي أن شوقي لها أن كجار عشر هذا آخرنا هيان شيخنا الشيخ سعيدي الشيخ آدم يشام على البركة رجم عاس أن توت المامو إنه كل أورنج رو أورن لها مال أن لق وجار هدي كتابة يكو آخرنا لها وين آدي لها وعشر ما دافن لكن أنا وعاتي سع مالها يوحكو آخر يانا وعجدرت معناها ضلب كعلمي اللي حتعلج شو بلي إن سلاس أقو باقي هاي إلى تلاميذي شو بلي برجع خاص كهوي ما هن ما هن رك كلاتي أخيارته كلاتي وعكف أيدي سي سد وقوها تاسو دقف كسر في أيدي تاسو أو منبه تاسو ورب ما ولا همبه لكن ورجع سو وح براي واللي سان كيس إلى هاي وعكف همسي واللي بيشغال ما وكلته وح كده جيستين ويري عشر هذا أن كده جيستي شيخة يو علوم تبوكي عشرة عن كل جيستي شيخنا الشيخ العام وح إيسو رعبي الشيخ سعيد شيخنا الشيخ سعيد رور عشر بوشي قبل أهم بق عن كل جيستي ومرة مجالا عن مقدشة لا عن مضنا أو من الشيخ كتاب من هاي آخرنا هي ومسي دي لو أكو آخرنا هي يوم غير رور عشر كل جيستي أنا إن نقل يسوع كم يرنا مش عايخ ديسة اللي برجع علماء لا إنه كم يرنا سيدا سنوشي marka ragii nuucaasaha oo madrasadiisa ka soo taqarrujay wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan casharadu naay si dhaafin waa lix jicilada iyo macnaha waxyaabaha muujinaya ikhlaaskiisa bay kamid tahay in aad ila fiiriyo saxaawada xageeda taas haddii wuxuu ahaaba mimma yudrabu macnaha isha bihim ilmathal bu kamid ahaa dadka la isku maahmaah loo soo tusaalaha qaato bu kamid ahaa xagga saxaawada marka la yiraahdo oo culimada in badan waa halkaan ragii goob joog ah waaba joogeenba nin saailaha xilli xilliyalka kamid ay yimid baan anoo culimada ka maqli jiray shacabdi kariin yaray kamid ahayn in badan aan ka maqlay oo miskiin ahay oo tuugsanahay baa loo sheego wuxuu yiri muxuu ninkaas u yahay waa saail baalwiil kaasu lacag $100 uu hayay inta soo bixiyo waliba ninkii xilligaas kayd hayaa uu ahaa baaray ina la dhashay buu ahaa asaguna markuu arkay sidii wax u halaajinayo ragga wuxuu kala ballamay ku yiri war markaa isleedihiin nin sheekha wax u keenaa joogana hala ii harwi markaa isleedihiin wax ka rabaa joogana waa jirin iyo xoogaa lagu daaweeyaa la rabaa waa halaajinayaay bal la iga wareejiyo waxa tiradan waa maqan yahay meelaha isku qarinaya bal yaradu ma ogtahay siyaabo kale u fakarahaya laakiin asaguna aakhiradiisa wax u hormarsado ahaa kontankii doorar markuu diyaariyo wiilkiin inta goobay uu waayay khasna jigu ahaa marka kadib inta ninkiisii waliba wuxuu ugu daray xoogaa tasliyo uu ku sabarsiinayo in khaadimku uu ka maqan yahay sidaas oo kale ta waxaan ka wariyay sheekh ay la dhashay sheekhaygana ahaa Shaa Cabdimanaan la yiraahdo wuxuu raad ka warbaa soo safar ka yimid ana aan gacan yar u ahay wuxuu ii dhiibay biira lacag 9 milyan iyo boqolaal ah oo lacagtu Soomaaliya xilligaa qiimay lahayd lacag aad u adag bay ahayd laga yaabo markaas inay wax waqc weyn leba ahayd maanta baad waxay tahay ba hadda 9 milyan oo shilin Soomaaliya maanta waxay tahay ba wax waqc leh marka 30 sano xilli laga joogo waa dareemi kartaa intay ahayd markaas wuxuu yiri waxaan ugu talagalay sharafta iyo dadka martida iyo dadka aqaaribta iyo baan ugu talagalay dhowr bariyo aan meesha jooga bal ihay waa yaabay arrintaas waxay la noqotay arrin aan suurtagal ahayn hanti intaa in leeg in la halaajiyo waa labistay magaaladan dhexaad oo dadkii ganacsiga ayaa baan la soo sheekaysto ganacsiyalka waaweyn meeqa qiimahooda ku kacaya waxa ii soo baxday inay taayo lacagtan lacag weyn oo laga taajiro qofkii haystaa uu yahay qof qani ah waxa marka damacayga galay inaan lacagta ku shaqeeyo lacagtan aysan lacag la halaajin kara aan bal xogaa inaan wax uga soo celiyana aan isku dayo arrintaa wuxuu yahay markaan inta soo kacay oo weliba xilli aan isleeyahay waa isugu keen baxaysa sheekadu waa isfahmaysaan baan soo sheegay aradii hadalka uu ka qaaday waxaad moodaa biire ayaad hadday jirto ku soo aroray sida dhanba mancuseko iyo bukhli in la caayo sunno iyo aayad ku soo arartay waxaan isri ma jirtiri ilaa adeega kugu soo degtay isri maalinkaas bi siduu ii canaantay bi iyo weliba siduu igu carooday bi waxaan ku rida galiyay waa garan waayo Shaa Cabdiweli sidaas oo kaleeta waa nin kaleeto sheekhaas oo wanaa ila dhashay sidaas oo kaleeta asaguna hadda rag badan baa taas goob joog u ahaa hadda maalin dhexe sidaas ugu tagno sheegay meel mawcida uu ka soo jeedinay nin baa u yimid buu yiri markaas wuxuu ku yiri weliba kamid ahaa aqaaribtii sheekhana Shacali Samantar markaas wuxuu yiri rabaadiyu ahaa neef waxaan rabaa rati ah oo aan cidday u rarto weliba waxaan rabaa inuu dadku sumada qabiil iyo waxbay dhigtaane
نف عن سمات قبيل لهين بعد ربابي علامات قبيل عن لهين أسوون حولي سلام علامة ينشن أب مركز وحير بيع بمركز نكو كرة بعو حير العكتين وكل دي بها يا شيخ هذا نين مشهور أها أنت أصلا كهرباء أنت أصلا كهرباء كوع سلايم هي العكتي سوى قد يار مركز وحير العكتة إسكها يسوا رتينو عاسو علامات داس لأنه يتشوجا سمات قبيل عن لهين علامات قبيل نفي عنا أبا أنا يتشوجي لبا حبا مركز مركز عدوا لما هاي ستاب لبا رتي أورتو جديد كرونا بادية لقى استعماله مركي وحلا رانا هيو إيو مركي ماركتي هدي أي نقطة دامين إيو وحاسو لنبا وابا جديد كده ما وعن لبا حبا كليه مد مركي وحلو ومد وين لكن ددي له يرى نكون رقع ويرى يرى هنها رقع نحافتي تشوي من نوع مد من الإحاضة أدنا وحي هين أوه نافك وحالي هدد أقل كاه بهين كليلا أبي وحي انت إيما أنا حقا يرى حلاها عدة لهيد لتشوي جيلير وينتي إيه فرتين تيسي شو لي؟ نين كان الشيخ اللي رها كوي ما عنده أنا. رتيق أصلاً كلب الله ما أساس كله سيبوي. فرتين ترى مركب أول بانسوم مغلبي. كاسم حكوي رو الشيخ. أب ما عربي. متكوين حوج على هلا سي. مركب أدد البي. ما عربي ولا الحوج له وتشوا. فاسق وقبان كره. كان حوج هبت كاسون وكره هي. كنا أنا كهربنا كنا أنا كنور ما عربي. xaashas markay ugu jirto oo bukhliga uu ka dareensiyay boola yaabay bi heerka aan joogay 12 sano jir baa ay markaas waxa uu xaaladaynay maqaalada noocaas ah xiladaas waxay kaliftay bi inaan tamaniyo israahdi waxa ficnaan lahayd geela aan raaci jiro aan lix jiclayn jiro aan wuxuu yiri xanaaneyn jiro aan israahdi talo loo oran lahay aab hal mar ilaahay lisaankiisa keen lahay isku mar hal biray wax kalena ma aha mid waa kelimada sajriga aan ku mutay bi maxfal markii la isugu yimaad oo ay arko غير هذا من كان بخلق مشو قارسي ورا مكاهي سان لو يتمجر أسوأ أو حد معينه إمام له ساس في ساس في قف هدو إيه ما هذا وكل سوق هذا مركا وحيا بها صورة لنا معناها السخاوة ذا مركي اللي يلي هذا وحكوها عديم المثل بكوها وماركتي تبكي لتشو غنا إلا هاي سيدا سوكا لا تبوكو باري حرتي صفات كنو عاس ويقع دينا وعن مغلي إن لا يهلا يحرتي مركي كتابه لآخر السنة هي أو بقول دكتوريه دو أي تاي ضد كحرتها وحافظ ضد ليه إن لا قد حلا يرجع حرتها نن المفر بدنا أتشو جان حالا نسيو لما بكيا شيء اللي إحنا فقرية والصابع بؤس كتير متى ضباط بؤس كتير هرنت هاسا مركا لاش يا جاي وشيخ يسوع جارتي رجع حرتها ومركي كحنا بابا عروضة بمركي وقادين انساس الظروف يسنون حرتي كمي ديهو حوالا با انتا كهيستا يرقي حبكي يسكو حرنانتي هاوشي للربي نيكو مركي حوالا الان كلمة هنا لكن سخاو وهرمري ياسوهنا سداسو كلاتا وحو احادتكي صفات كاسي خير كاسو قد ايضا مشايخ وهرمري ناهي شيخ مركا ادو كدب والد ديشي قسدي والو غشيكي مركا سوحي ننكي ارييسو وبغل جارو بان ربعنا بحكو قرطو سالي الشيخ هذا أساس وحوية بوهيسيد واتراهيد أريسو بغل ننو قارو وابا نادر بالي وحبا هير كاس بحولوه دا اي قارام ننك استبو بيحي سوا هور مريابال محا حالو يرمرك ننك ان يحارب نابي العاوية مركاسا بحالي واحا تراهدا يا واح لبحا هيا سيدا سبولي بالي يا واح لبحا هيا مركي اللي يري ننكي اللي حيو النافل هابا كو كسو نغضي وشن الله راي حبا نسو قرتي hayaabaha marka waxay ka mid ahayd ajaaibta ah oo yada abyaalka iyo dhaqamadii xirtiina Ilaahay ku beeray oo cilmiga ka sii gudbay oo kamid ahaa marka dhinaca markii la yiraahdo zuhdigana hadda ayadaas oo muujinaysaba iyo hawsha sida uu ku ahaa waxaan rabaa inaan ku kabo kaliya hal maqaal oo aan ka soo naqliyo shaqadan waddaha uu jirana ومن هالكان أود وين الوهي شيخنا شيخ آدم أنا مر مروح عم تبي تشرنا حوا قلب كي أنا جي نكلا تي صو حوا عاش سما قلب قلبها قارك وتكو آدنا مر كان حوا بحث السما إن السبب تقول عاجي سو حنا نوصل بحضرتك آد كوكو أنا لغو جيو حيا بها نعاس أنت علين وي هدي إن تدد ويا ما ضد أقاربها ويا ما نهيه فقط يالك حرتها كم إذا ويا ما نهيه وحلا جيا سياسة ما أنت مجالك كتير بين الشكل كوكر باللوان rayalka markii marka wax aan daaca ahayn baa lagu kor bilaabo xogaa qofka yaqaan waa fahmaya tusbixiisu soo qabsanahay wajigiisa xogaa
استغفار بس لما ركز بحركة بالعبها يا وحا انت اسي دارادا مرض بو كرح الله هي ولا قد دريما هي قف كدر عيسي قانا مهو قلبتو كلاتو اتاقو نوغي مركا انا ينين كلاتو رقا لان يرادا كميدا با ايقو براري تشيو غي مر مركو عاتي سيني الدنيا لو كرشيكي يورر لغويا مركز مركا ميرشة تقنبا وقا ولي بنكا كلاتا شيخ ايقر ديرنا وصالحين تدد كميدا قساد قساستو دي بوحكشيكا انبساط با انتقل بيسو هلا ونشاد هلا بو مركز اما مسألة علمي هو ويدية همي صور رمبا مركز أرورا هي مركز صور ركوع العلم تري والعلم تري ضبع عادو أن شيخ هي كم غلي تري لكن أن كل يابي تري بأن سو أركابي لا بد قم بولا يابي تري بي أبغى أسمع مركز واحد تاي بيشوف والعلم تري بي حرت يا أولاد حرت أنت على هاي ساس والعلم تري بي لا أي كوام حبوا إلهي كلية ترادي سوها خالصة هذا الكاس مركز شيخ كم غلوا والعلم حن والعلم تري بي هرت هذا الشيخ واسطقي إلا سيدي بشيء هي لكن ما أورين شريب أورين تاسو درجة أنا ولي جار إنت المهي كفيري يضط كفيري ما أورين شريب تاسو أورين إيه اللي ما في وفعلا بيسو مرتبير وقفك على قد دينية إجلاد حيسو على قد نصب وحن تعلى هاي بيو وأن كهر مريابي على قد دينية قفك إجلاد حيسو وحن كلو توشيخ وكل يا بيشرب أورين شريب الدنيا ذا مركز لقش شكية مال الدنيا مال أنت ودي الدنيا لا وش شكية وكتر هذا بورنتر شكل هذا سبي بكتر هذا أنا سيد قلبي يسوع جحرنا يسيد ونبعة كشاكين تلاقي الشاكين هاي بكتر هذا بورنتر وحير الصفات بخلية ضوا ضغف كقدر يا منا تسوى حي هاي بس يأتي سوى حي كاي دهول سوى الله بطاي كاي مركا إلهي رحمة دي سوى سعيه ومقالات كي سادة ما جرن كرر نهانتي وح عن كت عبيري أما عن قصة كوم ما جرن كرر kaliya waxa ay ugu soo dhacay markaan aad culimada u dhageystay iyo akhbaaraadkooda iyo dadkii la kulmay qaabka ay uga sheekeynayaan xadiis imaam al-bukhari uu ku warinayay macnaha uu warinayay oo wali baan maleeynahay inuu ahaa intii loo nisbeenay Umar bin Yasir oo ahaa thalathun man jama'ahunna faqad jama'a al-iimana kullahu saasku ta macnihiisu ahaa saddex arrimood qofkii kulmiyay iimaanka waa kulmiyay صدق عاس مركب واحد كمل لها الإنصاف من نفسي وقفت إنه نفتي سا قرط وكجر صورة وجر صور إنصاف يو سصح الواجهة له يو وبدل السلامة للعالم خلقي إلهي أردن إني نبت جليه كهلان يو والإنفاق من الإقتار وقف كأسوه فقيرة إنه فقر جاس وحكنا فقين كرة من حجر العسقلاني حافيتكم مروا ميالها سي شرحة وحيابها وكعلة يوحا كمدها إنصافك وحا وكل منها يابولي وكذا لنا هي قفكم مركي اللي لا منصف نقضه قفكاسو حقوق ذا إلهي وكواجبية لنا إنو لجم هذا وحيابها إلهي وكربان أو كربتون هذا وانا أركانتي إيمانك وميشا يكو كل ميسو بدلق السلامة دنا وحا كذا لنا هي اللي وهي منبع عطها مكارم الأخلاق منبع تاي بلي تواضع عادي اي تاي عدم الاحتقار كاداي تاي لا قف ما هذا قف حقره سلام الله ما هلين مصيبه ماشي اسك دعدي وحا كلته مد كلته الانفاق من الاغتارنا هذا يد وحي بكينيسا واي تسنيسا قف كاسو كخرنانت الهي كو خيلان يحيى كلسونيد الهي كو كلسون ما هي لي قف كي حاله الفقر وح كنا فقيه حالة سعنا غفكاس وكدرين مركا ميرشا سدان تسالير انكاس وقبتو بحان كم مغلي شغاد مرو هادا كوهر مالين واسوح وعدين هاي وكشي كينا هاي صدق باب كد وكهل لاي تساليال وسوقع توحا كم دها وعيري شيخان مر مركا كم دا شاكي سنو انتا شاكاد انو سوكا يبا حضاي باق ويدي برور نيوه محاكو قبادنا يدين تا اوسو مرت لباتا يقاچا saaru sidda xamin baa soo martay sidda xamin inaa u gaajoodo yaa adigana maxaa ku soo maray markaas wuxuu yiri anigu sidda xamin iyo afartay marmar bay caadadkay ka mid noqon jirtay la safarra la galaya raxalad qof mar haduu ku jiro marba waxbu la iimaanaya marba marxala ku iimaaneysa laakiin inta ugu badnayd aan dhaafin lix xamin iyo lix maalmood bay ahayd bi oo shaahna uusan ku jirin bu yiri maxay la shaah ducaanku kamid yahay qof haduu shaahelo marka waxaan waydiyay bii si kitaab ugu cishin jirtaa ayri lix maalmood iyo lix xamiin qof aan wax qaadanin
كاس وحي يري أنت آن فديو أن شيخ كده جي سنة يدرس جبا يقولي بدنا شرتي ومر كاس آن فديو في رجعت مر كاس حاجة زائد نقطة مر كاس وأنا وحي أبو مر مر دعاهية عند ريم تشري بحاجة سبر كلفت هاس في أراها يو سنتي بمر مر مر حاجة إسجارها يو مر كا لحظة كلاتين مر يو حلو حرته ما هنا سكر ولا مكال علين كري مر كا هلو مر كفر جاس لجبحه شاكا شاكا وحي أنت بسكول وكتاب كي يساو قاطه waa raga lama daalayn jiray waxana la bushin jiray markaas wax ku dhibaateenahay minna ma jirtay wuxuu markaa maalin maalmaha kamid aha anoo xooga xaaladu ay aad ugu adag tahay dhowr bari qatanaan hanta soo baxay gaalkaci duuleedkeeda markaas kitaab sheekhan ishaamir uu ku akhriyo baan wax ka akhrisanahay wali waxaan rajaynayaa shaqadani uu yiri xilligaas waa joogo ragga asoo kitaabka wax ka akhrisanaa oo kamid aha waa soo baxay magaaladan soo dhaxaad aniga dhowr bari gaajoonaa waxaan is aragnay bi oo aad naftu markaas u xira gaajadu ay iga muuqato baanan is aragnay markaa waa labisan jiray markii xogaa aatharta ma aragtay xiyaabaha noocaas markay ku yimaadaan aad buu tajamulkii inta isku qurxiyo way daato si fiican khasaasatan fi tajamali buu anoo socda wixii meel marahay aniga iga warimid bi markaas wixii yabni haybadan baa ilaahay ku siiyo khayrkan ba ka muuqdee nin miskiin oo dhibaatoon baahay waxa ilaahay ku siiyo waxa iga siiyo أنا أول إنفاق من الإغتار دي ما بس أنا ندور بريبا أنا بحير أنا عنبا أنا عنبا يشاه من أنا نهلم بي وح الله على وشي إحيي ودي باتاها يا نفط إذا لحق وأن كدري ما هي جبي أهم بهالمربى يا جم حن لكر بوضي بي نكاس يسوع شو يودي يستوي هاي يودي يستوي تكان مال أكتي إذا كوي علي وأنا نفط إذا حقها ويسن بان آدبي kaasaan iribi doqon markaa iska ma dhigin biiliye nin baahan xoga isha hoos ka dhigay waxa iribi warwa ku siinayaade lacag inta leegay si baa iribi aan ku kan lacag tii si inaan wax kala haro xataa anuu aan nafta ka cishado ima soo marin biiliye maba ku fakarin biiliye nafta oo dhan waa hilmaamay inkii faqiirka markaan u gacan galiyay oo la tagay kadib baan wixii nafta soo xasuustay in yar kadib baa ماشي بقى سي الكتريكيسي لها عدية وكسي مركا الانفاق من الإفطار إنه كم التهي في قضاء يكالسونان إلهي ومد هذا عن شيخي وحكا قادين تري شمحان نور الدين وكالتي عن كسوة قادين إلي سيدا سوى كالتي سخاوة دا مركا اللي يراهدو دان وحير شمحان حرسي وشغال ما سونا ولا الكيسو رقي أدك ولزم انتهي كم دا هاو ساسو كالتا سونا ونوغشي كامرا وسخاوة دي سكشي كينهي horma anako ah oo sheekhu wuxuu inaga mid yahay baan safar soo galno xogaa nin kastaba qadar lacag uu haysto soo qaatay inuu xaafadii ugu soo adeegto galkacyaan soo aano markaas marka cabaar u jirtay magaalada duuleedkeeda markaan marayno xilli barqaana ay tahay sheekhu gaari buu watay gaarigaasan saaranay gaarigu meel ku baakimay ilaa wuxuu diidan yahay cadiyada ilaahay buu heshanayaa xogaaga uu wato asoo cid ugu safri maayo wuxuu rabaa inuu bal ilaahay xaggiisa iskaga hormariyo waa meel dariiqoha marka qofkii magaalada u safrahayayo qof mariidoo u socda iyo dad badan baa meeshii soo maray xoogaa sokorana waa wadanaa shahaasa dabka iska saaran gaarigaas meesha ku baakimay wixii markii loo jeedo dad badan baa nagu soo leexday bi shaah waa loo shubahayaa lacagtii waa sadaqaynahayaa waa wadaa galabgaabkii markay taa lacagtii ka dhammaatay bi marka markii lacagtii ka dhammaatay buuna soo qaaday buuna keena mar intaan soo socono aana magaalada soo gelin ba nala kaftama wuxuu na yiri weeye wariyada maanta dhan halkaasaan joognay maxaa ilaahay la rabixdeen bi anigu waxaan haysta waa hormariyey bi maxaa idinku ilaahay la rabixdeen bi yiri hawshaas marka waxaa noqotay su-aal nagu soo laabatay waxaa jirtay bi intaan marka maanta meesha joognay su-aalaad aan isweydiinaa jirto dad markaan wuxuu yiri fiirino si lugahooda dhamboor uga muuqdo aan isleenahay kuwaana malaha waa taariku salaadiin baa sheekhu ka mid ah dadku wax siinayay markaasaa nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi sheekh hadda kuu qoodo mucaad aan isleenahay salaadiin ma tukadaan baa wax siisay laftirkaba maada ummad ilaahay oo dhan baa waxba wada sintay markaasu wuxuu yidhi war miskiin yahw xaajaa shardi abuy qofka mar haddii xaajo laga helo yiri oo u baahan yahay bas wey yidhi sadaqadu waa fushay hadhow wixii markaan xaafaddii aan nimid kan cadiyada la gurguuranaya iyo kan cudur daaranaya marka markii tukana ilaa cisha inta ka dhexli
تيبا أنت شوف أنك نوقي بيو في يبيرو وطاسة حديثنا إيش فلو كلنا هين إذا كان ساسك وتعب غير وحيل الله إذا بيرو بي أرك معناها الثقة إلهي وكوك الصنا وحيابها إلهي وكف الدلوا حا كم دها وآتك وصعنا تعظيم كدين تي حرمات كذا سيد هذا معلم كنا وش هي صوغم مريضة وقت ينقفكم مركو مريض هي رخصات فربنا نقولي هي وحيابها واجباتك حتى حقول ومصح أوكلا تل التثليسنا هيو أما أصل الأعداء ولا التثليسنا هيو اللي جت جي وضحكم عاتبينها عنها التعظيم كحرمات كشرع هذا سيدا سو كلا تواح المغلى إسلام مركز سو لما مولها يشات لو قلنا هيو برجي شاتي وقلنا هيلين كم إذا جعنتي بيد رايت كصاب الله أدب وحلي وتشيس أنت عرق ولد تغير بوحي ربالي ورجي نيو إذا دد هذا الشرع هذا سيدا أس أديلي سان وأسكس هلا نيسان سننتي نبيك سيدت كويلة هي أبي شرع هذا يا أودد مركا تعظيم كعلماء ذا مركي اللي هذا وين أنت اللي يدتك أهل الدين كدين تلاجسوا جاري يقتدوه هذا يا محبذ هذا سيد وكو أهانا هذا وحو بقها بقى آيد أو كلتب وكو أهادين عاس مركي اللي هذا بحر لا يجارى بها هذا الشيخ يسن نقطه هذا المشايخ دي يسن نقطه هيا بها أدك عن الله يا بابا حكم لها من اللي يراه وذاه هذا النقطة يوم يعني كان الدجانو جراد اللي يراه ده بقى إيش شيء واليوم في ملايين بيوش هاي حق بدنا مركز سوق مرقاتي وقبنا هي وكم إذا ها شيخ أنا شعائم يرى رجع يسكون نصب كهاين شوف أهم مش أنا وحوي يرجع عند أحد إنسان مال نقول من بيا سو شيخ وسفر كيمين شيخ هذا مزور قالوا زيارنا مر الله على مركي قلنا أركي ضد شيخ حريف الله هاي النصب يد أي وذاقين ونو استعجل أنا كنا شيخ واحد قلنا بدنا نصب وخنا صبر كيسن كسان كعذر دار نوح عرنا وشيخ ما أنك كانوا يستعجلسا مركز وحيري عدي شيوخ وكذا شيء تبقى عادي شيء قبر أنا جيت شوف هذا سكس وشيء ده عدا سو وحي إيه شوك تبوس كشيخ هيك بيجي شوك ده أنا هذا سيد النظام في الدين تو أها أو تقوض وعي أمر يسوع ما هدي اللي يرى عرب أمدي ولا قفد له إنه بيوكر شيء درادي قريش اللي يرى النبي جهله احترام مكية مدينة أي نبي جي درادس أي احترام كوي يشان ذات كي أهل الدين كهانا عد كستو حرير غلا سيدي وكلت أيضا احترام كوي يلانيسا خير كي وناجي وفعلا نمرك أسوء أرنت أسوء تطبيق يمرك هوش الآس اللي يرى هذا مثل كموسا لهين ساد رادد إن بغن دقن كرنوع عاسة يكون دقن كالشراع هذا يما حبضا يسو حرنانتا يمرك اللي هذا وحاشوخ وكسو ميثالين تري بالي وشيخ يسو كسو غادي تري وانا يالو إن عثمان وسيد عمر أو كلا تبو أنك إنه يهسي سيد عمر دين تو غيرن شري يسده وإلى لين شري حرمات كدين تو كلا تب إن بهالأكاد وحفظ ضيسه وشال على لفظ ضيسه كموسن موسن أو قلين حيا أبو حرت أذك أقوم معاتبين شري وح كمل لها احترام ككتبته وعدتك أجد وجنائن مركي اللي يرهضتك وكتبه ولا ولا احترامه لكن إن بدنا كمل له حيا بهذا عن دقن هان أنا أرجع نوح كمل إليها كتاب كان واي وكتاب كهيل كتاب كالكاس يلا مسايش وقاتك وقدر ري كمي دهان شرطو ورين شري والكتاب كانو ينو احترام ليها قفك سباكو احترام دالا كتاب كيبل عادي احترامينو وكاية هاي علمي جيد اما ميشو كوية لوا كتاب كيبل كاغان هاد مركز ادوغو ملكيات خاصة او الاشان يسامحنا تعليم علمي وما الالنيسي قاتك وحيابو داتك وقعنا نشري كمي دهان عن مغلي مال المالمها كمي ده وانت اركي كتابه هو أيه ورتب قال لي وحبال وقوق عادين شرط جرب كلا صورته مركبوا عاركيب علي رج حرت كمله حوجا معوسون أقول حينهين قال كي كتابك وجوتشر نويها مرح حوجا باليودي وقديمة هرنت عاش مركب أنتو عنا أنت ضدك يكو عنا أنتو وكو عي قلي انقف كسب كتابك نفتيش وكور مري لكن مركب واحد نقطة الإسكال الجارسي أو شائعة شيخ نش عالم يرى وهذا شيخ مزور كشيخ يسياها بارنتي سو جارتي علي كتاب مرك القرآن هو على هبالي مال أسرته وإلا أصلا قل قديم وجوتر مركو كتاب كيساس راتك في سوق آخر استان ما إيش يسال الله سرا هرنتي بس شو جارتي بقى نكاسي مسألة شو جارتي ما إيش يسوا سوون أول رقم وكبد الكتاب في قلبي ما علم ضم بتبع أبو سب وخنا الشيخ ويمد مركي وسوا السلام يو بأخذ سنبدا يستنبو كتاب كنت صودي يارسد أول بيحير ورني عثمان شاح شاح هذا متهيبي دين تأذى يري هلا قرحيه هلا وناشيه
sidaadi ma tahay u rabtay biir kitaab kaambi waxaanaha meeshaas waxaan uga wacdi qaadanahay xurmaadkii diinta iyo tacliimkeedii sida uu ku ahaa ilaahay baan hadda ku ammaanay shacaa'irta noocaas oo waman yucadin shacaa'ir allaahi fa innaha min taqwa alqulubaati ilaahay uu lahaa marka ilaahay wuxuu u dejiyey dacwadii iyo baarinimadii dhinaca waalidka uu ahaa aabihiis haddaasoo yar buu dhintay ayeeyadii dhashana gabayaal mashhuurahay lahay waxaanan ahayn dadka ay u sahlan yihiin xifdiga gabayaalku iyo ashcaartu laakiin dadka hadda ila dhashayo in badan oo ka mid a waa ay hayaan gabayaalka ay ugu ducayn jirtay iyo sida ay u ammaani jirtay iyo sida uu ugu baariga ahaa fii awaakhiri cumriha iyadoo waayeela bay xaafadaha ku noolaan jirtay oo joogi jirtay ama uusan aamini jirin dadka uu dhalay iyo dadka la dhashay iyo waxaas oo dhan axad ka mid uma aamini jirin khidmadeeda isagaa la gooni ahaa biyaheeda isagaa u qaadi jiray markay lugayn karto meel ay aadayso loo socdo isagaa la lugayn jiray maantoo dhan meel hadba sii fariis hadba usii qise hadba cid uma aamini jirin baa le shaqsi kastoo agtiisa amiinka ah uma aamini jirin macnaha sida ugu baariga ahaa mashaa'ikhdiisana sidaas oo kaleta buu ku ahaa ilaahay wuxuu ka dhaxashiyey arrintaas in isagana dad ahlulcilmi ah oo u baari ah oo meel kasta oo magaciisa ay ku maqlaan ku ixtiraamahaya oo hayba ay dabooshay iyo maxaba qulubtood inuu isagana ilaahay uu ka soo saaro hadda ka hor baan annakoo labahan waxaan ku sheekaysanay oo dhallinyara baan waxaan odhannay warbal taariikhdiisii amaan xoogaa tadwiinaynaa raggii marka mashaa'ikhdaha xilligaas ugu abrazanaa oo ugu fasaaxada badnaa baan waxaan isku daynay oo hadda sheekhana sheekh saciidi sheekh aadami rag noocaas ay ka mid ahayaan baan weliba baagsano wax kala kulkulana markii ninba wax la kulmo nooma suurtoobin inaan helno raggaas waaweyn aan islahayn waxay ugu tegaysaan ma'wiyaal baa ka burqanaya mid kastaba markii aan ku soo qaadnay oo aan odhanay tarjumo waxaa lagaa rabaa ku saabsan oo aan xoogaa wax u tadwiinino waa af beel xasuusta u xasuustay sida diinta uu ku ahaa iyo sida uu ugu himaysnaa iyo sida dhaqankiisu u ahaa hal kelimo baa midaysay cadiimulmathal buu ahaa bacdina waxay yidhahaan laa mila lah wax aan ka sheegna ma garan karna yidhahda ilaa inuu ahaa bashar dabeecaddiisu ay noqotay diinta ilaahay maahane waxba kale kuma sheegi karna yidhahda waxaa markaa qasurad canhu lcibaaraat baa nagu dhacday markii raggii xurmadaha inta u tagnay ay kaba haybaysteenba inay wax ka cabiraan ilaa yowmina hada cid si saxa noogu cabirtaa rag culimaaho ninba mar uu xoogaa sheekaynaya qiso laga iqtidaafo maahane wax rasmi oo noo suurtoobi waaya intii horetana in la tadwiiniyey saasi u suurtoobi weydo raggaa waaweyna mashaa'ikhda ay joogana fuxuusha ah maxaa yeelay maxabadii iyo nuurkii iyo haybadii iyo khayrka ay kala kulmeen bayba baa daboolay wax tafsiil saxa inaan ka helno waa suurt nin kastaba markii loo sheego waxaa dareemaysaa uu qalbigiisu soo xaadirsado aada iyo aada ba xaalkiisu xoogaa si kala noqonayaaba haddana ayakii isjecel oo maxabada aysan ku ekaanin maxabo sheekhii ay jeclaadaan sheekh aadam oo kaleta mar aan damacnay xoogaa wax ka qorqorna weliba wax ka duubna aniga shacabdiweli inaan ahayn baa u malaynahayaa oo xoogaa aan inta weliba sheekaysanaan sheeko u dhexgelin markaasuu inta cabaar aamusay wuxuu yidhi cibar waxaa idinkugu filan buu yidhi in horta shacaa meer sheekhiisii ahaabuy oo haddana uu oran jiray markuu sheegayo aniga sheekh weys baa ii dhiibtay kan wax loo dhiibay iyo kan wax dhiibay marka la fiiriyo raggii waxay ahaayeen biro waddankan aqdaabta ugu waaweynaabi isaguna inuu yahay bu sheekh saciid sheekhiisi bu yidhi intaasaa idinka kaafisiy rabbana arxam shaykhana sheekh muxamed cumdati kanawaawi busuri huwa muuxyi milati wa uwaysun salama ila shaykhi khudwati wa uwaysun salama ila shaykhi khudwati
أينما انتقص به في علاء رتبتي من رآه خاضعا بسر وهيبتي قد كساه ربنا خلعة لفصاحتي وبفقد شيخنا أهو جابر كسرتي بعد موت شيخنا ما لعيش لذتي بعد موت شيخنا ما لعيش لذتي وما لدي ملجئي مربي ومهجتي ما أصير ساهيا ذكر شيخ قدوتي خذ يدي وكن معي كل آن لحظتي ليتني لو خصني بجوار رفقتي أو بروي وجهه أو بلثم راحتي قل صبري يا نبي قم وداوي علتي يا نبي يا غرتي ما سواك شقوتي والصلاة سرمدا على ضاها جنتي أليه وصحبه وشيوخ جنتي وفروع شيخنا مع مريد جمتي ما سعيد يرتجي بغبران زلتي ما سعيد يرتجي بغفران زلتي أو يروم أن يرى وجه خير أمتي لا إله إلا الله ربي خاتم كلمتي لا إله إلا الله ربي خاتم كلمتي لا إله إلا الله ربي خاتم كلمتي ربنا ارحم شيخنا شيخ محمد عمدتي شيخ كفر دلي أنها عنك سؤال لأن هذا أمة لنا هي مركب جدا بيسي درسي هي محبتي هي وحيابي هي إلهي وحدي شيء قبل كامل بقى إلهي وكذا هريي دروس تيسي يا مناقب تيسي يا أمان تيسي ودين تحقق لما مقدم وكيا يا أقران تيسي وجهري إن بدنا كملة عكملة وحيابها تشينا يا ثناء العلماء عليه ولما دي وويني وجلدا هيد وقرن جيسات شوتين أدي أدو أمانين عكملها شيخ يسي مربي يساها شيخنا شعال علمي فارح رضي الله عنه وارضاه ولبا اللي يقاني ولقرنا هايين وها قد كماركو واحد تربيين هاي يآتك مشددين توا ولما دا مركي واحد لتسكيين هاي علماء المارقتي رجال كواحد لوكا لقيبيا رقم التشددين يو مارقتي رق أهل التوسطة يا رقم التساهلين مركا إمام الشعوب أو كلاطير هي كم يديهم بواح الهوس وقال رجع أتكي مشددين توا هنا عاش مرك اللي هلا مركا تربية ذا دولابتي وحيابها إنه عاش وقوقها شافوا أدي أدبو وقوقها عديم بالمثل واللي بدتك أتك وقوقها وقوقها أنا نقدر يرشر على قفك قلعي أكتي شو كيا هاي رين وين أي كتها هاي سكبر ناف بدو يقفك سقف جامية لكن مقالات كي ورنت شري واحد كم دها أنا عثمان إلهي بدين تكو أيديه أنا عثمان معركتي لما ثلي هاي سيد عمر كانوا يحقق غير ذا دين تي سيد وسن دين توسن هو جلين
عدنا إني إهاني سته وحكم بدها مقالات كي شيخ اللي كسو جوريي وهذا رجع كسو جوريين بدنا كم بدأ أيفر ليام با نشوفه في بعض تشدحاتي وكيف أنا ترى ورنتري وح أنا يا أمان يوفلان إن أنا عثمان رجع تلاميذ هاي إلى هاي وكسر في حي مدرسة دان وكم دي هاي معناها سيد ولد عسني هي سيد ودينته وقطه سنة أو قاتي دينته يدبي عدي شو أي دينته ونقطي أصلا وح أمان يوفلان إن اللي يراه إن علم يراه سيد دينته وده ورب عشية خايعة هيا بها أي مشايخ ذو الله وقتها مرمر وحي ترصدتك أهل الله قالوا أي كشك كيان وحيابها إلهي أوسي نعمتها تحدثا بنعمة الله وكشك كيان مقالاتك مركة وكو أماني وشيخ الله قصو النقلي كم إذا هدي إنو يري رقا حراها مركو الله الله ورنشر إننا عادات كلا ديرين لما أركو أن كرابو وأن يدي باتقل إننا وح كرابو إلا إن عثمان ماهن واسيا وحا كافي اقتداها يا كتابك با كافي أنا اقتداها ورقنك علماء كود ينهي يا كتابك با كافي كل ذلك مركوان محي ومقالات تسينهي أيضو اللقاء هذا الشيخ نشعاء مير رضي الله عنه وارداه بل اسكالله فرقي سوى ويناي مدرسين تهاي بل حتى ذاتك لكل مي ذاتك لكل مي ذاتك لكل مي إنه يهاين ذات آد يهاد إن عدينتي إلى لنتي آد مقدم هو إنه يهاين وأغران تدور ريا وهذا ناس يقولون كل شيء ذاتك أوسي أبرسنا وشيخ سيداس ورن شريبو كم بداها وحا كم بداها حقي أماني شري وآد يآد وقبل الله ماي حتى وقت الوفاة كي شيخي ويناء اللورنش ريش أحمد عوالي عبد رضي الله عنه وارده وليبا إلهي وخير بدن كالسيي وأصنا مشايخ دي سيكمي ده هاي ووحكا آخر السعب وعيو الشيخ ننشيخ اللورنش ريش عبد الله فارح ده رقا ووين علماء ده كمي ده عنو مالينا وليب إنو يرى وقت الوفاة كي سيمالين كل منا هي دان فرديين كاسو رقا حرطة لرادر دارم هاي وحو لهابي ما نبيالو نكي ربا الدين حقه معانا جم كوغه هش محاق عثمان بان جم كوغه نبيالو وقت الوفاة كي مرركا غار كده قسم بو بكو اكده يبيري لا الله با تنقر نحو قيد ونارتا كو عليا امالينها انو يري وحين الوفاة حيدا جي شوخ اوتشو غي وقت الماركتي وقت ينو عاس وحاكم داها رقي سيداس وكالاتا كبال لامي وايكون سيداس وكالاتا اماني وأنا هين حتى رجوا منا أعيان تاع اللي قاعد شو كم دها شيخ النووي نجلي لك هالشيء أحمد صوفي أكل تبع كم دها وحاجي سوريا لي رجوا وين عدا قادات كدري غدا إن بدنا وكم دها مركا أي كل شيء كينه هيانيو حيابا أي كل شيء هيانيو وأنا أد ولا يابا بل حتى أيك إنه كلب الله ماي سوري بك جري دم بي إنه لها برينا كل حرن تام بعدين كلب الله ما هي دين حق بقى إلهي وكذا هيرنا هي شيخ خاص إلى قيام ساعة سعانيسا سيدا وكلا تنشيخي سيبا بقوبة دعيو سيدا عدا علمات الشيخي سيئو إن إلهي وكدارو داتك دينتيس إلهي إنو كدقو مدى قاريس مهديق إلا نبعيس وحاق نبادو أقو إيمان هايو وحاسو دان مركو ثناء العلماء عليه بايا هايج سيدا علمات وآمانين وعياباه لقوني داها وداتك كقرني داها وكلقوني داها مشايخ دي وحاكم داها إسحل سار قوني آه أو إسكحل ساري تيري أمورها نظامية الدولة ذا معنا وح كلا يسمى فلين كريم. سيد إصلاح ضدك قبائلها أدرى لي يوح يابه الله ميت كا. والله جي يابه هنا يسمى كريم حتى عدك وجربه وكوه يستو. إنه أقوم يشري لبض ضعيف أدرى سن إنه إسكو ضيو نعمد يك على سيو أي إسكو إن كرسيهن. أما إسكو ضيو إنه شيب كيس مرك قاركود حتى. حد جدوبيه ده إنت اللي تشوفه ما ده إذا ما هو كله إلالي مركّع غارك يوم أسوي شيء بكيس عيدا نبض إلالي نوقف سمين شري وأسوي إنت أصلا أي تهي ده تكو هكلا بتبادو رماه إنه عاصم مركّي إصلاح مجتمع مركّي اللي يراه دنا وربا كوأها بفردي وحلا ورن كلا وح مثلا عن كل هين اللي يالكيسي وكوأها رماه سو كلا تمقدم وح كوأها أدي أدا رماه مركّي اللي إلى هنا قبول وكسي وحيابه أت كوقف فجأة وح كمده وإن بدنا كوع العلين شري لغن كيسنا كبر مقتبة ومدن إلهي وقبلك كلا كل مية إنه أورنج ردتك أنا وضعيف ضعيف يا قبيل قبيل وما كلا تعل لكن شخصي شخصي وأنا وكلا تعلها شخصي بشخصي ودينته وجو وناك بدنيه وجمع عام بدنيه حاجة شريعة ما كتعلها لكن ضعيف ضعيف يا قبيل قبيل وما كلا تعل سداس أورنج ري أنت أنا وعاسنا إلهي وكسي قبول وين بقى إلهي وكسي إلى إتكست بقى آمنته بقى إلهي وكسي مركا
waxaan rabaa inaan bal maqaaladaydii intaa ku soo koobo wixii ahaaday oo wanaagsanaadana ilaahay xaggiisa ka ahaadeen. ilaahay waxaan ka weydiinahayaa waxaan weydiisanahayaa ilaahay ikhlaas, ilaahay inuu ku daro iyo qabuul oo aysan noqonin berri. waxaan ku xujowno qofku waxaa la yidhahdii masale uu sheegay diintu kutubu waxay yidhaahdaan saamica maqle, masaladaas waxaa la weydiiyaa cilmi haddii ay ahayd berri waxaa la weydiinahayaa ma ku camal fasha. laakiin qofkii sheegay oo qaa'ilkii ku qowlay saddex su-aalood baa u taalla. horta marka horeta can cilmin miyaad ka tiri mise waa waxa iska ahayd waxa iska duur raacaysa? duusan can cilmin ka oran xujadaasaaba xiraysa, halkaasuu ku dhacaaya. can cilmin markii uu ka yidhi kadib waxaa la weydiinayaa ikhlaas ma kaa ahayd mise waxay kaa ahayd xoogaa ha lagu arkay iyo halagaa sii sheego? haddii shardiga ikhlaaska laga waayana ayana hadda saaqid buu noqonayaa. kadib baa waxaa la weydiinayaa nasteexo dadka ma ugu gudbisa? ilaa diintu waa nasteexo, diintii nasteexo ma u gudbisa mise waa dadkii cunfi iyo dagaal baa uga dhigta? markastaba qofkii wax sheega ama wax soo jeediyaa xil iyo eed iyo arrin gooniyaa sii saaran adduun iyo aakhiraba. ilaahay marka waxaan weydiisanayaa kulligan ilaahay inuu xujadaas naga bixiyo. wixii aan khaladnaa nafsi shaydaan bay ka ahdeen, allah noo dhaafo. hadaa wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. culimmada idiin sii saxaysa wixii aan khalday inay tacqiibiyaan oo ay aad baan uga codsanahayaa mashaakhir.